waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta waa taariikhdu tahay 22kii noofambar 2022 qaraar go'aan ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka oo ku saabsan soo gudbinta liiska ururada iyo xisaabta buuxiyay shuruudaha ka qaybgalka doorashada saddexda xisbi qaran. Markaan aragnay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad fakhradiisa 1aad iyo fakhradiisa 2aad iyo isla dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 22aad fakhradiisa 2aad, markaan aragnay xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda xeer number 14 2011 qodobkiisa 4aad fakhradiisa 3aad xarafkeeda ja oo jideynaya muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda liisanka la siiyey. Markaan aragnay in muddada dhaqangalka liisanka saddexda xisbi qaran ee kulmiye ucig iyo wadani ee maanta jira ku dhammaanayso 26-ka Diisembar 2022, markaan aragnay qodobka 20aad fakhradiisa 2aad ee xeer lambar 14-2011 oo jideynaysa shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada qaranka ee jira kuwaasoo u soo kala gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, shuruudahaas sidan soo socota: ucid oo soo gudbisay 17-kii Sebtembar 2022, kulmiye oo soo gudbiyey 18-kii Sebtembar 2022, iyo wadani oo soo gudbiyey 19-kii Sebtembar 2022. Markaan aragnay natiijada ka soo baxday diiwaangelintii ururada siyaasadda ee ku xusan go'aanka guddiga, tixraac ciisuna yahay 18-kii Sebtembar 2022 kuna taariikhaysan 6-kii Noofambar 2022, kaasoo lagu ansixiyey 9 urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa inay ka qayb qaataan doorashada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xukunka maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee tixraaciisu yahay MS 1/2022 kuna taariikhaysan 17-ka bisha 11-aad 2022, kaasoo maxkamaddu ku amartay guddiga diiwaangelinta in urur siyaasadeedka tala wadaag ku daraan liiska ururada gudbay ee loo gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, annagoo tixgelinayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddiga siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku xeer lambar 14-2011. Waxaan maanta, oo ay taariikhdu tahay 22kii Noofambar 2022, halkan si rasmi ah idinku soo gudbinaynaa liiska ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee buuxiyey shuruudaha ka qaybgalka tartanka doorashada axsaabta qaranka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u qaban doono doorashada axsaabta qaranka, waana sidan soo socota magacyadoodu: 1 Barwaaqo, 2 Hillaac, 3 Horseed, 4 Kaah, 5 Kulmiye, 6 Mideeye, 7 Ogaal, 8 Rajo, 9 Shacabka, 10 Talo Wadaag, 11 Ucid, 12 Waaberi, iyo 13 Wadani.
وحالكن كل فاقن قامدي جديجة ديوان جلنتة يقعان كي محكمة سراء وبالله توفيق.